bismillaah salaam gudbanad salaam ay dadka soomaaliyeedo waa salaanta islaamka waalidkeena dhintay ilaahay ha u naxariisto ilaahay cadaab qabriga ka xoreeyo iyo waalidintiyaga si dhashayba umada muslimiinta oo dhanba inaga yinta nool ilaahay ha u daba naxariisto waalidka war waalidka war waalidka war waalidka loo duceeyo war waalidka ha loo duceeyo wariyaan leeyla waxa ku dhintay iyo ku noolba waa dardaaran ka koowaad wax la xasuusiyana isaga ugu fiican waalidi soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed oo dhamaantiinba hadal oo ma yiraahdo oo yaani iga daa ama iga kala daa hadal kuma yaqaano waalidi soo dhaweynaya bal inoogu yaada dadka Soomaaliyeed maalin walba waxba ay taagan aynu ku waabiriisanayno waayo cusub aynu ku waabiriisanayno maantana waayo cusub ay ku waabiriisanayna kama hadlo beriga hore aad u qoyuga maan hadda jirin iyo arrimihiisa ee Soomaali weyn baan ka hadli jiray xaaladaheeda dad badan bay ku jiraan waxaan hadda qoyuga ugu hadli weeydo waxaan noo jiray aniga qoyu waxaan ka hadlo oo badan ima jiro horaan u dhamaystay wax kasta aan idhaahdan le oo qoyu iga qaadan maayaan dad kale Soomaaliyeed waxbay kala qaataan laakiin waxaan go'an jiray war dad reer qoyu waxbay ka qaadan maayaan waay baa loo oran jiray waxaan ku dhay war waa dad cool ah intaasan ku gabagabeyn jiray laakiin waalan baa beriga lay qoray ni waalan al oo dadkiisa naceb oo deegaankiisa naceb oo markaas waxay ku dhahdaan adigu kii waliba adigu dadkaaga nacebtaniyo iyo meeshaad ka timaad nacebtaniyo waay boqolkii sagaashan iyo sagaal idinku waa isdhiibi lahaydeen dad badan baa isdhiibi lahaa halkaa ku jira soo baaha marka saa la idinku yidhaahdo al ee mawjadi badi ka idinka hor timaado ee aad tukabaal cad noqoto ee qof mid weyn iyo mid yar iyo mid waliba ku dhaawa anigo waxaan iska daaniyo dadkaagii baad niyo wax ka sheegaysaa maxaa sabay lahaadeen qaar badan baa ka yaaci lahaa halka ay taageen ka guuri lahaa soo maaha yeah war dhowr iyo labaatan sano ka xagga dabeen waxaan gaaray inaan iskagaba tagay iyagoo Soomaali weyn iyo arrimaheeda iyo ka hadla aan hadalka idiin soo gabagabeeyo isku yeedha dadka Soomaaliyeed oo mar maxay tahay sheerik ma idhaahdo sheer garay laakiin dadku waxaan gaarsiiyay dadka kale haddaan soo noqdo xaaladda imika cusub ee wqooyi aan in yar ka taabto iyo xagga Soomaaliyeeba East Africa da la galay arrimaheeda iyo hubkan la fasaxayba ayaan ku dari doonaa haddaan soo noqoto wax maanta cusub nimankii harti way hadleen waxa idhaahniyo anagu nabad baan rabnaa nabad idin nabad doonaysa diyaar baan unahay cidii qori doonaysana diyaar baan unahay halkaasay dhigaan arrinkoodii waxa ka daba yimi reer shiray wadabayda soo saaran maalintii dhawayd baan ka hadlo ku noqon maayo dabeetana qoladii aan lahaa garxajiskii maalintii dhawayd ka hadlaya lahaa yaa garanaya waxay ka hadleen yaa garanaya yaa fahmay waxay ka hadleen ayaa dalag jid xidhan ayay isku rideen labaatan iyo dhowr sano waxaan kala hadlaa war dadka waxba isuma tiidin laakiin kun goor bay kuwani u sheegeen jeegaanta inaan waxba soo hayn waatan indhi kulahaa buug bay ku qoreen inay ogaadeen Riix Cabdilla yihiin berigii dhowdeen 94 ay iskugu tageen toddobada iyo midka ay noqdeen ayay waxa kulahaayeen nin leedahay ina gabooba joornaalka ku qori jiray Hargeysa wuxuu ku qori jiray garxajis absame aniga maaha iyaga kun goor bay u sheegeen kun goor inaan waxba isku hayn laakiin kuwii garxajis wali sii daba socda oo buurta kasoo dega laga soo dejiyey kuwii buurta hadaba kasoo dejiyey ee Ismaaciil ayaa afhayeenkii beeshaas beelaha aan waxba kama sheego afhayeenkii baa hadlo wuxuu yidhi qoladii baa hadashay garxajiska waxay dhahdeen nabad baanu labadiina dhinacba idin ku yeedhayna abartaala nabad bay soo saartay nabadaas dhulbahantuna la qaata annaguna waa nabad baanu idinku dhexdhexaadinayna dhulbahantii baa hadlo waxay dhahdeen nabada ay sheegeen garxajis inay nagu dhexdhexaadiyana fura u noqdaan kuwa isxigeen fura u noqdaan waanu ogolay annagana kuumade mise absame ayaa annagana xarig ayaga noo qabsoomayna bay dhahaan clear raganimo waa wixii dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed ee diinta lagu yaqaanay kalaasi istaageen marka nimankii harti ama dhulbahantii niman baa soo hadlay waxay dhahdeen yaa idinku yidhi garxajis oo xaal ha nolo keeno yaa idinku yidhi nabad baan qaadanay nimo waaweyn oo saddex ka badan afar ka badan oo waaweyn oo siyaasiin ayaa waxay idhi xaal baaban idinka rabnaa garxajis waa ku yidhi nabadda aan idinku dhexdhexaadin ayaa xaal baaban idinka rabnaa waay yaa idinku yidhi anagu hadalkaygii baa qalibteen baa hadalkaygii baa maqluub ka horteen
العداوة مي كتشوغن وحالي أفايين كي باشاس نرغا فريد كون غورو هورو الشاقين باي قادم وين كون غورو هورو الشاقين وحاوي قادم وين كوكر حس ليرا إنا لو حبس كوهين بوغاق بحيطة كوكورين بوغاق بوغاق إنا لو حبس كوهين با وحو يوري أنغا كر حسنا وقوان كروان bal hadaba halka oo hadana u toonba raaciyo markuu inta anaga oromo yani dir oo dir oromo maanta waa ninki soo dhaweeyay ninka hadlaya ee fayanku waa ninki dirka soo dhaw baala soo kaxeynay oromada ee barbar fadhiya wada siciid baa la yiraahdaa suudaan siciid wuxuu anaga oromada dirka ah iyo maxay tahay nimanka la yiraahdo eririsim ayuu baan qaban kareenay garxisnaba qaban karo waa ceebti ugu weynad bila aadan wax la u sheego عبينا سئنا وحبي سو يمين سو حبي سو مني محو كده بقية دوا وحو كده بقية هبل الكوسار وأنا قاعد أركي هبل الكوسار أفر بعد مكانت السنة بودي سو أنا لياب كاسي وهذا نقيق وده رأيه فريد ها فريد أسمع اللي قاعد يقانا هذا المحو كده ماكو أنت وده مي إما قبان كران وحنو خدري ولا بقى ولا على ضيو وحنو لي أنا جا إما قبان كران ولا على ضيو bal hadda inta u marinaya day sidoo ugu dhigaya daawo qaar badan baa qaatay war huntiisa wuxuu afar baan kala tirsana afar ka uu sheegayo aniga in koosar oo ka hadlayo shan baan kala tirsana awliyo dad Soomaaliyeed sheego aan cabday wali way garanayeen kooni waxaan la leeydahay siid dalay siid xisaab la suka yiraahda anaga shan kala tirsana lix baan ugu tagaa hadaba marka uu halka uu isagu taagan yahay iyo ninka uu sheegaya 19 bay kala tirsadaan 19 laakiin isagu wuxuu afar baan kala tirsanaa si hadalkiisi uu u qurxisto aniga oo cid iigu xigo cid bay iigu xiga ina koosar shan baan kala tirsanaa isagana waxa kala tirsaa 19 bay kala tirsadaan waa isku abtiriye yani ee ku weyni ma jirto 19 goor dad ku sheegay inay daan waxba isoo ahayn oo buuga ku qoray oo milyan goor cadaawad ku muujiyay oo 10 goor isugu ka tagay inaad iska daba socoto uun iska daba socotana isaga isan baan hadal shaqo saxaqi isan baan yani duqoniime ka weyn anigu maan arag ana habar jacal Frido jeeganto Frido Frido dalen ana qoraya Frido aniga hoostay googihiin ninki kaliya hoosta koogihiin la hadlanay ila nadaa waaniga anuu nadaadu why noo dadad kheega niyo way wax garanayaan qof markuu taariikhda yaqaano runtana ama ku dhac yaqaano taariikhda waa inaad ku dhac leedahay taariikhda ha baran ninowna hadaanad ku dhac lahayn aanad ku dhici karin inaad runta ka sheegto waligeen ha baraneeta hana ka sheekaynina taariikhda waa idii ka digaya taariikhdu calool jilay ama taqaano taariikhdu eex ma taqaano taariikhdu qabiil ma taqaano taariikhdu qabyaalad ma taqaano taariikhdu ma taqaano qof beer jilicsan oo walaac walaac leeya oo ilaahdo waa la isku keen tagay waa laygu horiyay waxa ma taqaano taariikhdu taariikhda ibartay aniga waxan laakiin marka hore ayaa laga yaabaa inaan mayal adkaa qof mayal adag haddaan malaad Soomaaliya qabsan lahaa dictator baan noqon lahaa minister dictator waxa ku noqon lahaa wanaag ayaa dictator ku noqon lahaa marka qolada garxajis 24 sano baa laga joogaa markii aan ilaa shaqo saxaaq iyo aan ku qoray wasabada ku qoray shaqo saxaaq iyo isaaqiisam kala qoray aan u cadeeyay ku gor iyaga markii ogaadeen buuga ku qoray dubac cali yara iyo inaan reer Cabdilla nahay waan u sheegay buugii yani meel aan laga akhrisan ma jirin ya publish kareen yar geysa sheekh madar baa lagu publish kareen lugu bixinaya waxay sheegayaan taariikhda aanu lunay awr baan ka dhacnay bay yiraahdeen in Reer Cabdilla baan awr baan ka dhacnay waxa laga helay meel la yiraahdo halkan qolal baa laga helay ayay leeyihiin bay waxa laga helay bay yiraahdeen qolal ma qaboono waxin kaasa waa ceer gaaba agteeda meel qaboono la yiraahay qolo ma kara galnay qolo ayaa laga helay buuga ku qoreen anagana in yar oo lumay irinka naga lumay anaga ee aanu kanin isku kaay bedelay waa Cali iyo Haaruun reer Isaaq way qoreen waa reer Isaaq waa goorma goorto sheegeen berigi dhowada dagaal ku socday maxay lahaayeen garxajis absame ina gabooba qoray ina gabooba journalkiisa lagu qoray jiray waxaan leeyahay yani fool xuma ka weyni ma jirto ma xuma ka weyni ma jirto sharaf darre ka weyni ma jirto ninku yiri adigu iba qaban kartid
way adiga kumaarka qof weeye adiga kumaarka walaalka aniga waxa iga ka dhaw oromo ri dirbayga ka dhaw laakiin kuwa toqonimada ka qaateen leh afar baan ka sadacmeen aniga walaalka weeyo look balaasina wuxuu galayaa sidii dadkan loo galayaa maskaxda looga ciyaarayo sida loo yaani dadkan loo ogaaday nooca ay yihiin ee ay dareenka uga kaxeeyaan ee 306 iyo 3 sanadood oo qiyaameenayaan look mar walba waxa ku dhaa aniga ma aha hariga dadkii ugu nacbiyeen laakiin why ay ugu nacbiyeen why ay idhaahdaan iyo naga aamuso because dad u raran oo ay heeriyeysteen oo shan degmad degan oo ay rarteen bay arkayaan oo waxoodii cashuurtooda iyagoo ugu cashuur badan shan degmad bay iyagaa lagu cashuuraa waa cashuurtooda iska chaqayaan waa caruurtooda iska xirxiraarayaan waa hablahooda la dhacaan oo ku dalcaan intay buugaagta qoraan ay ku qoraan ayay ku dalcaan oo wasiirro ku noqdaan jananay ku noqdaan ninka gabadh garxaj sidila laabta laad kala dhaca yaan waxan bay barteen laakiin waxay kari kari waayeen waxay rawaan ninkan asalayda waa maay kari weeyay ku goobay la hadlay aniga aniga la taliyaha muuse biixda igu yimid halkan la taliyaha nin warsan geli buu ii soo maray leg toos igu nin warsan geli ah ayuu ii soo maray oo isu kaaya keenay isagoo oo ila garnaqsanayo oo leh kaalay waxaa doonaysa waan ku siinayna haddaad wasiir doonayso waxyaat rabbina ana been idii sheegid muxuu kala tagay halkii laakiin ma odhanay wuu ooyey ma odhanay caynka muu noqday laakiin wixii uu sitay buu ilaaway macdalaayad uu roobka kasta uu ilaaway ilaaway uu ka dhaqaaqay ninkii baa ka daba tagay uu yaaray waxaanu markuu soo noqday yidhi niyu sidaasuna isku dayno waxaan kuna markaad cuqubada iyo dulmiga iyo naxaybka joojisaan iyo cashuurta dadka ka guranaysaan iyo beenta iyo munaafaqada markaad joojisaan iyo cadownimada joojisaan markaas aanu idinka deynaya laakiin idinkuna intaas ka wata aniguna intaasan wadanaya waa yahay wuri oon isku gacan qaadna waxaanu soo noqonayaa dadkan kun iyo kaak goor baan ku ori war waxba iskuma tiidin kun gooro loo sheego yacni maanta ka madaxxumo ka weyn ma jirta nin lagu yidhi markhaatiba adigu ma gashid waa markhaati ma gashid cadowgaygaa tahay because waxba kuma dhiiban karo kuguma aamini karo way cadowga gudaha ma cayaar bay ahayd markii cadowga gudaha lahaayeen cadowga iyo gudaha markay shalay 94 waxaad ogtay nagu lahaayeen way og yihiin iyagu inaana waxba isku ahayn kun goor bay idiin sheegay la qaadanayaan dadku ma qaadanayaan ba kun goor bay kuwari ku soomaali baa tihiin haddaa alainstiina huwan baa tihiin war dadka waxba iskuma tihiin isku dhiicaneeda waa naga dhiicaneeda soo dhignay isku dhiicanee xitaa maaha halka ayaa ku raagan ku goora hore ka hadlay wuxuun baan leeyahay war nimankani waa niman fariida dantooda yaqaana jeegaanta la yidhaaho ka baxa war iyagii harti u kala baxa iyagii harti anaa aqaan dadkane iyagii harti isu daayo idinku dantiina qabsadaa waan u sheegay waxaan ku dhawaa guriga moorgan xaafadiina ku yaala war duqonnimadan ina casimada iskaga baxa war sidaa ay sheegayaan I wish ina ogaadeen noqon lahaydeen I wish ina ree cabdilla noqon lahaydeen way haddii ree cabdilla noqon lahayd waxba iska celin lahaydeen nacas laydiin yaani waxaan laydiin kulama soo dhacay waxaan laydiin lama iman kareen I wish in aan haddaan laydiin sariir ree cabdilla ahaan lahaydeen ma maanta idin ka sharaf badnaan lahayd taasa idin ka sharaf badnaan lahayd way ninka reer cabdille lagama adeegto inuu kaa adeegto habeenkii intuu seexdo kaa adeegto lagama adeegto nin reer cabdille kuma halka dadka ku jira soomaaliya dhaqankooda ayay qareen cabdille kismaayo korkeeday qabsaday kismaayo war reer cabdille nimanka qabsaday intay barta ka dhaqaaqeen ilaa kismaayo wariba ugu deegaanka weyn marka jilibada hoos la xisaabiyo marka daarood la xisaabiyo dhamaan war reerka ugu deegaanada weyn bay ku jiraan maxay ku qabsadeen waa niman halkan ka taliya halkan kama taliyaan iyo halkan toona ku dacbay leh waa niman ku dacle kuwa ina ahaataan baa laydiin qaadaan beriga ay sidaa idinku qoreen intaa dhiyaneeda iska qaadaan walaalihiina u yeerataan ba war islaamiya dadka soomaaliya ama soo noqdo xagga muqdisho iyo soomaaliya waxaa ka jira balaag soomaaliya waxaa ka jira xasan sheekh oo madaxweynaha soomaaliyeed laakiin xasan sheekh anuu ma taageersanay waxa uu ku dhaqaaqayo balaag east africa ku daray east africa qodobka koowaad east africa maxay nooga yimaadaa waxa ay east africa inoo soo dhoofin kartaa inaan ka faa'iidi karaa qaad qaad kibla cashuur baa laga dhigayaa cashuur dawladda ka qaadanayso simple iyaga beeraha beerta khudaarta haruurka galleyda wax walba iyaga beerta inagu waxaanu beeraha u dhoofin karaa tamaandhadu inaguma filaa hindiya iyo baa laynoogu keenaa balaa iyo china laynooga keenaa tamaandhadu inaguma filaa aynu beeranaa 20 keenaa milyan inaguma filaa
waxaanaali waxaanu beerano inuu filan xab ka marmar inay yara deeqa markay waliba qabow taay maxaynu East Africa u dhufikara waxba muxuu siistay waxba waa qodobka labaad Kenya waa dawladda inala calka ah arugeen koowaad waa Kenya kismaayo registerka u qoran dawladooda baarlamaankooda fadhiya waa gobol kamid ah ayaa u qoran waa qodob qodob kale aad badiba inuu haysta international ka inuu xukumeeyo diidiba bag of fate iyana waa qodob kale bal cid kula cala sidaad wax u la gali kartaa iyagaana fiito leh Kenya fiito gale sideebaad wax u la gali kartaa cadawgaaga Tanzania waa garanaysaa maxaa magiga Tanzania iyo Uganda markay islaayeen ma garanaysaa dhalinyaro Tanzania waa dawladda labaad ee nala calka waa labada gacanta ku haya weeye waa nimankeen waxa dugta ku sameeyay Tanzania rekordkii ugu jirtaa foreign affairs code ma higa waxa secretary ba maalinta BBC da ka cabaadayay ma xasuusanteen ayuu inagu daray bal idu ka sheekeya dalku rule and regulation business male hal shirkad laba shirkadood ba dalka haysta waxa laaliya telefoon lambarkii umada wada lahayd lacagtii waxa laaliya waxiba hal shirkad ba haysta rule and regulation bay dawladdu u sameyn kar weydi kab iyo karina iyaga keenay waxa laaliya 190 masaakiintiina way caydhayaan qol bay ku xiraan laba shirkadood rule and regulation shirkadda ay waxa ma keenay caanihi geelay keenay malabkay keenay raashinka wax walba khudaarti wax walba iyaga keenay waa laba shirkadood ayaa dalku u xiray lambarkii dadku wada lahaa yaa lacagta ayuu ka soo gal lahayd sidooda lacagta lagu shubayo u sameysan lahayd wasaaradda post iskaarsiinta shirkad baa haystay ku dhici kar waayeen ninka soo yimaado wasiirato 2 milyan baa loo dhiibaa waxay regulate gareen kar waayeen shirkad dalkii laba shirkadood u xirantay waxaanay waxaanu ku daray East Africa qodob qodob kala 2024 ka iyo 2026 ka wax la sameynaya inta u dhaxeysa maxkamadda sare oo leenaga xukumayo taasa badana u cilinaysa Kenya maxkamadda sare waxa la sameynaya foreign ayaa la sameynaya united wax wasaaradda arrimaha dibadda waa la isku daray waa la mideynaya ciidamadana security ciidamadana waa la mideynaya ciidanka maanta jooga East Africa kuma baxayaan 2024 waynu galeemaan sama waynu galeena ma baxayaan ba waa la mideynaya ciidanka saddexda qodobna way soo socdaan macnaheedu waxa laga xukumay East Africa laga xukumay why because soddonkii sanadood ninkii shilin ka dhaca iyo kii dalka xaraashta iyo kii dalka dhaca iyo kii dalka roobari ku sameeyay iyo kii musuqmaasuqa halkay wax ka dhistaan Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ka dhistaan ay ula baxaan lacagta la tagaan why dalkii dhanaa halkaas loo raray maanta maxaa ku xiga Ethiopia maxay qortay maanta arjigii bay qortay inay ku beerayso why ay u qortay Ethiopia why inaga dabadeed u qortay Ethiopia Soomaali magaalada kadan doonina hum abilaha way ogihiin waxaan oo dhan iyo cid dabada ka riixaysa inuu xas sheekh markuu yimid leeyno ogolaado farmaajo la leeyno diido markuu yimid way farmaajo la leeyno ugu diiday xas sheekhna loogu ogolaaday you don't know Soomaalido you gone balak Ethiopia maanta way ku biiraysa why because sharci weeye 20 million orame inay yimaadaan way sharci gareysteen dekadahna aan wada yeelano dhulkana waynu wada leenahay macnaheedu qof kasta dhaqdhaqaaqa free dhaqdhaqaaqa leh business dukaan buu ka furanayaa wuu degayaa wuu ka kalluumaysanayaa wuxuu doonayaa sameynayaa because way naga dhaxaysaa dingaba 20 million oo ramaaba soo degaysay ilaa sayda oo sharciyeysan yaa ka qabaraya halka uu xasa sheekh maanta ina mariyay waatan halkaasuu mariyay dalkii maxaad hadaba socota hubkii la saamaxay maxaad uga hortay way waraan qaar xasanow arana ma garanayo Soomaalida oo dhanba iganiga iga saxsan way mala aqligooda aniga aqligayga meel kale ka shaqeeyaa si kale u shaqeeyaa maqluubka ugu rogan yahay laakiin mala Soomaalida inta kale iga saxsan ee majority-ga ma arheer wqooyiga waxaan leeyahay iga saxsan yiba why way u durbaatubayeen ba way soo dhaweynayaan ba congratulations hubkii baa la inaga qaaday laakiin they don't know wax lagu yiri ba wadu markii koowaad adduunka dawlad una qabateen hub laga qaaday lagu yiraahdo security company private company ayaa ka soo yibinaya ma haddii dawladdu kaliya waxaan iyo maamul goboleedaduna way kula jiraan maxay tusay private companies ayaa la siinaya wala waa ay private company-ga jooga Puntland jooga Soomaaliya jooga dhammaan waa janib way sababta loo yiri adduunka lama arag dawlad lagu yiraahdo private company ajaniba ayaan hubka u fasaxina why because anaga ood weynaan ka yimid area-da ood weynay 2024 ka shirkadii la siiyay garanayseen ee Greece ku badnaa way ku dhufanaysaa soo saarasa
maxay hadaba u balan gareeyay security-gan ariga badda habkeeda meel kasta ama cadanta kalluunka inay shirkaduhu shahaadooyinka la siiyay keesan karaan ciidamo iyo hub casri ah ay ku ilaashadaan waxa ay doonayaan inay xadaan in simbal waynta laakiin dadka Soomaaliyeed soo dhaweynayaaba al shabaab waxa mariya calas mahayatay waxa qoladii magacooda ii soo qara mariya calas bay tiraahdeen ayaa kaadkaado dhulkooda ka saaray boqolaal iyo boqolaal kilomitir dayaaradii umay imanka togodan bay ku jiraan iyo dhul ayaa yaa ka saaray nimankii maxay hatay mariya calas mahay maxay hatay mariyo ayaa ka saaray ba qori akeey kaga saaray technical uma baahna ba organized bay u baahantay iyo qoriyay roll automatic ah why magaranaya I don't know Soomaaliye I don't know meesha ku socotaan laakiin waxaan ku gabagabeynayaa ninkii lahaa gabiyeeyay lahaa ilaahay ballankii dhulka ayra ku foofto arligeena dhamaan cawisley thank you sayidullah haan cawisley macawisley ayaa boqolaal kilomitir eryatay waayo hubi roo casri ah oo loo keenay waayo qoriyay roo casri ah loo keenay waayo iyagoo aanay aan rasaastu karin boqol gaari aan rasaastu karin ba godadka ay ku jiraan dhowrka meelada ku jira lagaga saari lahaa way dowladdeen u ogolaatay security ajaaniba hubka ay iyagu keeni karaan waay ay la soo degi karaan because dalkani maanta ayuu xabaashii ugu dambeysay ku dhacay isagoo bilaa ka fara haddaan Soomaali ka kicin oo aanay garanin sidana wax u sheegayo oo arag oo aanay u garanin we gone Soomaali xalaal maanta la idinku riday maanta ayuun baa la idin qabsaday hore la idin maqas isagoo sharciyeysan adigu saxeexday inaga saxeexday inaga saxeexan in la idin qabsado maanta muxuu yiri hadaba wuxuu yiri ilaahay ballankii dhulka ayra ku foofto arligeena dhammaan afrikaan madmadow iyo oromo degi doonta isagoo aan xaaru yiri oromo ayaa degi doonta buu yiri ilaahay ballankii halka ayra ku foofto arligeena dhammaan afrikaan madmadow iyo amxaara degi doonta waan idin salaamayay dadka soomaaliyeedow gabaygii baa taagan haddaan maanta fadhiga laga kicin annaga ood weyne waa loo soo socdaa ciidamay wataan hub casri wataan 35 kilomitir ka guura ayaa websitekooda gala ayaa ku jirta in nalaga raro dabeetana xoog iyo hub mahayno iskama celin kara gawaadhi aan maxay hatay rasaastu karayninba baasuukaanu haysana ma karayo gawaadhida yar pam ma la helay aad baan idiin salaamayaa dadka Soomaaliyeed waxa la idinku codsanayaa intiinaasi bal inaad wada gaarsiisaan dadka Soomaaliyeed u taabtan ugu leh qolada fiyuuga waxa uu doonataa inuu meeyihiin waxa ma geeyo laakiin waxaan geeyaa in hadalkaygu dadka gaaro si ay dadka Soomaaliyeed hadalkayga u eegaan oo u arkaan qof Soomaaliyeed oo wadani oo dareensan waxa dadkiisa iyo dalkiisa ku soo socda dadibaan idii salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo dhamaantiinba